ilmuhu da'du joogay ku xidhantay oo marba waxba u baahan yahay. Culimada nafsi waxay yidhaahdaan da' kasta matalan sanad jir ilaa afar jir waxa ugu badana u baahan yahay bay yidhaan waa xanaan. In kalgacal la tusiyo dhabta lagu hayo la jeclaado waa waxa ugu foosha xun labay yidhaahdeen da'da markuu yahay in loo dhiibo cid ajanabiya meelahan kindergartenka iyo meelahan caruurta yar la geeyo dumarka shaqo tagaan. waxaa ka qurux badan bay leeyihin qofkaasi xanaanka wuu lumiyaa bay leeyihin waxa fiican bay dhahdaan waa more emotional bay dhahdaan. ilmuhu sanad ilaa afar jir intuu ka gaadhayo waa emotional. saa daraaddeed taabashadaa la taabanayo dhabanka loo salaaxayo ama madaxa loo salaaxayo ama la dhunkanayo ama dhabta lagu haynayo ama la soo dhaweynayo ayaa uga naxariis badan waxa kaloo dhan. markuu da'daa soo yaro dhaafo xaddu tamyiis buu galaa waa marka talqiinku bilaabmo in weyse la baro, in caqiide la baro, in waxbaa loo laqimayaa. marka uu soo gaadho toban jir meelahaasi waa marka uu waanada qaadan karo. dhowr iyo toban jir meelahaasi marka uu soo gaadho wuxuu u baahan yahay waxyaaba wixii hore ka gedisan bay dhahdeen. kow, alictiraafu bihi, in la ictiraafo. in la ictiraafo maxaynu uga jeednaa? wuxuu jecel yahay istiqlaaliya, inuu dee qof mashuura iska dhigo. marka adigu dib ha u celinin oo ku shan iyo toban jir iyo ku lix iyo toban jir iyo ku afar jir waxaba haddaa tiraa caruurtii meeday, markana caruur maaha. wuxuu isku dayayaa inuu mustaqil noqdo. wuxuu u baahan yahay matalan waxyaaba badan inaad ka talageliso laakiin aad tilmaamto. waxaan idhahdaa matalan suuqa intaad tagta laba maro intaad soo qaada oo dhan kuwan gasho, laakiin waxaa ka qurux badan bay dhahay intaad kaxayso suuqa geyso inaad la taliso isaga. waxaa laga yaabaa miduun inuu iska qaato inaad taa ceebteeda u sheegto tirahda taasi ma fiicna, tan baa waxaa ku fiican. inaad qancin karto la taliso si uu u dooran karo waxa wanaagsan, waayo waxaa loo tirayn garaynaya qofkan inuu biri kaa tago. inanta saad guriga unagu hayso inin guursado maaha, waa inay iyadoo caqliyan majuur noqotay, wax gadan karta, wax iibsan karta, waa talin karta, waa inay guri kala tagtaa. saa daraaddeed hadday dhowr iyo toban jir qofku uu soo gaadho waa in majuurnimo loo tababaraa bay yidhaahdaan. markaa qofku inuu mustaqil noqon karo waa in loo tababaraa. in la ictiraafo baahiyiis iyo wixiisa leega waa in loo tababaraa. inuu mas-uuliyad qaado waa loo tababaraa. oo dee ilaahay baa qur-aanka ku tilmaamaya ama sunnada nebiga calayhi salatu wasalam ama diinta dhammaanteed, qofku hadduu qaan gaadho amaam allah inuu mas-uul yahay oo aakhira isaga wax la weydiinayo. laakiin haddaad adigu ula dhaqanto markaa qof qaangaadho ilaahay ba leeya waan xisaabinaya, haddaad adigu cadam ilmas-uuliya ula dhaqanto adaa gardaran. da'daa markuu soo gaadho nin iyo gabadhkuu doonayaba ha noqdee waa inuu qof mas-uuliyad qaadi kara noqda, wax lagu aamini karo, wixii loo diro, wixii uu soo qabanayo, wixii shaqo loo dhiibayo, waa inuu qof wax lagu aamini karo u gaadhi kara. laakiin haddaad ka dhigto wax meel iska fadhiyuna wax walba loo qabto oo markuu baxayana kabaal loo sii xidhxidho dharkana inta loo kaaweydayo meel laysugu saaro adaa xumaynaya qofka. wuxuu u baahan yahay qofkan inuu shaqaysto marku hadduu da'daa soo gaadho oo mas-uuliyadda qaado. waxaan ku soo koobayaa markaa tarbiyadu waxay yidhaahdaan culammadu intay cilmi tahay waxaa ka badan bay dhahay intay fantay. cilmiga inta badan waa nadari, waa meel baa la fadhiistaa war baa laysku akhriya. laakiin intay fantay, fanku waa waxyaabaha tadriibka u baahan. tusaale ahaan gaadhiga wadistiisu intuu cilmi yahay waxaa ka badan intuu fan yahay. matalan haddii inta class lagu geeyo lagu yidhaha gaadhiga sida loo wadaa lagu baraya, oo lagu yidhaahdo furaha lagu shidaa, dabeetana hambreega laga saaraa, geerkaa la geliya, kaleeshkaa la taabtaa, breegaa la qabtaa, steeringkaa laga wadaa, wakaase kaxee hadduu lagu yidhaha ma kaxaynaysa inta intaa lagu sheego. waa maya, waa theoretical. waa laga yaabaa qoladiina darawalnimada qaadata halkan imtixaan theory in laydinka qaado sheegaya qofku inuu fahamsan yahay waxa kan lagu tilmaamayo. laakiin intaa darawal lagu noqdo, darawal waxaa lagu noqdaa marka qofku uu sameeyo tababar badan, saacado badan oo wadisa oo qalada oo dhicisa markuu sameeyo kadib uu darawal noqdaa. waxay dhahdaan tarbiyadu waa fanni u baahan qofku inuu qaato trainingkaasi. waagii hore aynu dhulka muslimka qura joognay ee reerku wada deganaa ee ayeeyooyinka iyo eedooyinka iyo habaryaruhu guriga joogeen
يا هذا الرأي يا ابتيال هريرة هاك الدقنايين واحد هاي ستي فايلدينغ اما ضد غايدنس كوسيو وين وكاوين لكن دولار كان قلبيت كمركي اللي يمي اما افريكا ترى ما روح لك يا بينات قول علا دكتو ايه دي هبريريو عيدي تورك ودوي اذا ما حدو باهنت وحبدا او توابرين توقعات بكو حلاي هبلها يا ويلاش يا ريرنا هدي قول كوسي السودان تبابر هلا سيو ilaa gooray u baxayaan meel cilaabay tagayaan tarbiyaduna waa waxa u baahan barashade hal isku dayo kutubta laga qoray islaamku qoray iyo quraanku wuxuu ka sheegay iyo sunnadu waxay ka sheegtay waxa soo dhan in dib loogu noqdo cilmiyana loo barto fani ahaan lagu tareen gareeyo intaas baa tilmaami lahaa assalaamu alaykum wa rahmatullah بشارو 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 هذي سفر لو قل جري برشد القرآنك حتى وحادكو برانيسا قرآنك إيو علوم تشريع هذا هذيكو أوجوه قريكاك إيو قوب تعد شقو دوكسيغا أولاينكا إي برشد القرآنك كريمك إيو شريع هذا إسلامك دروس تأو سيدة تحانها أوليو وحاكمي ذا برشد القرآنك كريمك إيو هيقادة علوم تشريع هذا إسلامك تربية ده أولادة إيو لقد عربيغا هذا بس خورست واي سعطة هلا نهرو قال وحيفا فاهينا كل حريق نبرة الشاشة دك عاجم مقطع هموجاني دكسيجا أونلاين كبرشة القرآن الكريم كا يعلم تشريعات إدار الهجرة